محمد سعيد حسن وصدن يشان جرح كحانوسان لمركا مدى أفر يطبان سناها أيو حانوسانا قوبع عافماد وكيا لدالك أيا لقيا وحنا لوغا قبوا يا حالة ديس عافماد كرونتا حسن عدا وإهلا دا محمد إساق أيانا قعانتا كوهاي مدى دي أو حانوسانا وحاو نوغور بحيا حالة دا أو كسوغن يهي أبي الله ونحر استوار انتي انتا وحان لمري أنو قرآن أخرس أما ميها نغطو أما مقالها نغطو iyo shifooyinka kala bedelan oo la isticmaalo oo quraanka Ilaahay baneeyay ee maadaaba inta uu xaaladiisu ay saaf ku soo jiday duruufti way saamax weeyday inaan u gudbiyo ee way suuro galin weeyday dhinaca kale koronto waxa uu muslimiinta iyo waliba inta uu Alla wax siiyay uu ka codsaday inay soo caawiyaan damaan waxaan horta marka ugu horeysay ugu gudbinayaa inay faatixada ninka u soo maraan Ilaahay inuu ka dulqaado xanuunka haya asaga iyo wixii islaamaba marka labaad waxaan codsanayaa Ilaahay ba caawintay ka soo qaad kale inay ninka soo caawiyaan si loogu qaadi karo meesha caafimaadka Ilaahay ba haye uu jira caafimaadkiisa aanu la beegsano aniguna duruuf ba inta ayga kaartay hagaa kama gelin kama gali karo masuul aan ka ilaah baana isara xilkiisa iyo mas'uuliyadiis wayahay ila hadda dhakhaatiir hadii la marshay ama xanuunkiisa maxaad lagu tilmaami karaa walaalayaal hadii dibir kale xidood baa lagu hayay wax isbedel waa looga waayay maadaaba aan dhalisanahay xagga caafimaadka dimirka macnaha garow laakiin quraanka ilaahay anigu ee maadaaba inta la mareeyay in dhakhtar ka bedelan oo qoy ama dibadda loo qaado baan anigu hadda ilaahay baa la aaminaa baan aaminsanahay mana awoodi karaa anigu murshada marka soomaalidu ku maamada xiriir ma qaadi weydo alaal ama awri alaal ma qaadi weydo macnaha waxa ninka haya ilaahayna waa u fududahay muslimiintana waa u fududahay waayo in labaatan le ku wada dusha haddii awr ka daba timaado allaasheed waa u fududahay awrta laakiin qof kaliya ma fududa oo ka daba yimaada waxaan leeyahay xiriir allaal ma qaadi weydo muslimiinta adduunka ku nool iyo caalamka geesiisa iyo soomaaliya iyo dowladda dhexe iyo tan goboleedyada iyo muslimiinta meel walba joog inay ninkaas soo caawiyaan oo ilaahay dartu soo caawiyaan oo ilaahay baa ka soo qaad kale qofna qof wax ma siin karo qofna qof wax ma diidi karo wuxuu ilaahay la maago oo ka soo qasbo inay ku soo caawiyaan xasan ay kala urbaahinta daljir garowe Salaam Bank wuxuu ku fududeynayaa adeegsiga kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ogolaan bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sirreedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.